munaasabad ballaaran lagu xusayo maalinta dhalashada nabigeena nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee oo ka soo qayb galeen qaar ka mid ah culimada gobolka maamulka gobolka iyo marsharaf badan ayaa lagu qabtay hotel Golis ee magaalada Burco. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Carraale iyo Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Yuusuf oo ka mid ah culimada magaalada Burco oo halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyay muhiimadda maalintani ay u leedahay muslimiinta. waxaynu isugu nima ama ay noo leedahay waxa weeyaan laba muhiimadood. muhiimadda koobaad waxa weeyaan nicmo ilaahay uu koonka keeno oo addoomihiisa ku galladaysto waxa uu weyn islaamnimada diin kitaabka furqaaneed iyo rasuulkii lagu soo dejiyay. muhiimadda labaad waxa weeyaan inaynu tacdiimino qadarkiisa muujino wuxuu ilaahay agtiisa ka mudan yahay inuu afkeena ka sheegno aynu isjeclaysiino rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. xaqiiqadu waxa weeyaan waxa ayna faray inaynu tacdiimino خالقي أبورتي كده سيدنا الأولين والآخرين النبي مركا آيات القرآن كأي كسو دكتي أيا وحو يري حديث آيات فسرية إيمان لجمهلين ودودومية إلى أن أنو كهذا مدو إيجت عليه هاي أو إيجهر مريو نفتي سه إيو علمه سه إيو والد كيسه iyo dadka oo dhanba. Sultan Said oo jaamac iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa iyaguna munaasabadan ka jeediyay hadallo kooban. inagoo waxba ahayn muxuu ahaayay ki Ilaahay noo soo dir Ilaahay subhanahu wa ta'ala noo soo diray ee wax inaga dhigay kitaabkeena munasalka ay noogu soo dhiibay ayaa muxuu ahaayay dhalashadiisii weey waa mawlidu nabi wax la xaqiri karo ma ahaba meel aan xuska nabiga dhalashada nabiga aan laga xusin way yartahay Sacuudiga baa laga xusay هو laga xusay muxuu ahaa Masar baa laga xusay Suudaan baa laga xusay yaani weeyar Indonesia Malaysia laga xusay meel islaam jooga aan laga xusin waxaan maleynayaa hadii ay jirtana inay yartahay way nagu waajib xuskaasi munaasabadan lagu weyneynayo maalinta dhalashada nabigeena nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa kale oo hadal ka jeediyay culimo iyo mas'uuliyiin badan kuwaas oo dhamaantood tilmaamay weyneynta maalintan ay leedahay.